السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو محمود وفاحرسي waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan gaar ahaan reer Mareykan gobolka Minnesota waxaan ku noolahay gobolka Minnesota waxaan rabaa inaan la wadaago qiso aad iyo aad u xanuun badan cid walba islaam ruux boo Soomaali ana tusaale ugu filan ama cibri qaadasho cid walba daalim rabta in ruux bil aadan dulmisana sidoo kale inay u noqoto tusaale iyo cashir wax laga barto iyo dadka maxkamadaha isku dacweeyo ama umalaynayo Mareykan inay cadaalad yaalin iyo cid walba aaminsan haday single mother noqotay single father hadduu noqday dadka ilmaha isku haysto dadka isdulmiyo waxa weeye maxkamadii ugu xumeed ebid dad Soomaaliyeed dhexmarto aniga iyo xaaskayga gabar xaaskayana dhexmartay ayadoona ku soo dhamaatay ceeb aad iyo aad u weyn oo raacday gabadhii waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota in ay tahay wadankani cadaaladu ay leegtahay cirka ayna ka yar tahay wax musuqmaasuqa meel yar jir uu ka baxo marka waxaan doonayaa reeraha dhisan inay tusaale ku qaataan kuwa iskhilaafay isdacweeyo inay tusaale ku qaataan cid walba madluum ana waxaan u rajaynayaa in mataqaanaa samirka Allah Allahumma asa binu ilaahi leeyahay ruux walba la dulmiyay gabar ha noqdo nin ha noqdo in mataqaanaa dadku ay saabiriin noqdaan ilaahina mataqaanaa dadkaasi wallahi yuhibbul muhsinin ilaahi quraanku sheegaya waxaan rabaa in la hadlo dadka kale ee mudabdabka dadku isku diro ilaahi quraanku wuxuu ku leeyahay alladina yaquluna an-nas yamuruna bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadli wa qad atina wa a'tadna lahum 'adaban muhina surah an-nisa waxaan doonayaa marka qisadan oo kooban oo mataqaanaa sida ilaahi uu yahay wixii qabsaday inaan iga sheekeeyo waxaan imaaday wadanka Mareykanka 2017kii on ku cusbaa laba bil ama bil saddex wiil ka bacdi baan gabar Soomaaliyeed ilmo wataan guursanay aad iyo soo dhaweysay gabar aad iyo aad u fiican ahayd xaaskayga noqotay oo ii qaaday wiilka u horeeyay ka bacdi walii aniga aan iska tagay shaqo gobolka la aaday waxaa dhacday in markii ka bacdi islaan kale oo isnaqaan jiray South Africa ee waxaan jirin oo sheekaysay sheeko un ku saabsan wax un saqajaanimo afkay hadda aan ka soo bixi karin gabadhi xaaskayga ay soo wacday ka bacdi waxaan ku dhahay walaal qofkaasi waxaan dhaxmaray ma jiro arintii meel oo weyn bay gaartay tax message cid walba loo diray way soo wacday maanta dambe dhaaray ugu tiri waan u dhaartay caadi bay iska ahayd ka bacdi waxaa dhacday in ay bishii sideedaad ay telefoonkeeda aan blogareeyay ka bacdina ay labadii cunug macallakii caloosheeda ku jiro aniga dhalay doonto oo mataana marka ahaayeen iyo gabadheedii oo 7 jir ah wiilkeedu 9 jir ah intuba ay dacwo igu qortay oo booliska ay tagtay ayna report gareysay kiis oo wax ma abid ka dhaco Mareykan 208 sano ka badan buu dhisan yahay cadaaladda wadankan galayna kiiskaasna galay number 1 noqday kiiska oo wax ma abid la record gareeya ama accusation ruux lagu sameeyay mid ku xuma al-adlu min Allah ilaahi ba cadaalad ah ilaahi bana cadaalad sax ay siiyay nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxa lagu yiri وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ان عدالته معنيه ما كان الله هداي أهل الإنجيل كو ضدك النبي عيسى كو حكم وحي إلهي كو سو دجي دان ان عدالته نصات وحنا عدالة كو سمينيننا وظالم أما فاسق dadkaasi ayagoo kristaan ayagoo mataqaanay dad aanu kala najadnahay kula mudnahay iyo waxay mareen cadaalad ama ay sameeyeen kiiska markii la qoray intaan maqnaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinayo ninkii report qoray booliski county ciyaalkii mataqaanaa kuwa u dooda MCRC la dhaho MCR la dhaho iyo dhamaan ummadii ka qayb qaadatay expert noqotay cid walba ayagoona hal yar wax walba ay ku hadashay gabadha xaaskay ilmaheeda gooni loo qoray saacaday ku hadleen wax walbana meel loogu qoray ka bacdina la soo qaado waxaad ku hadashay waxaan nagu tiri goonin loo kala qoray fiidoonin laga duubay marka waxaan doonayaa muhiimadda ah inaan fiidoo man soo duubo ma aha inaan gabadha walaashay xaaskayga ah aan ceebaysto ma ahan inaan mataqaanaa aan ka dabato waxay ugu samaysay anigoo cafiyay anoo gacmaha ka xiran ولله عليا سوء عليا كان لله كلها والعفي ساعة تولينا لما عفين كيس كي وحقوصنا ما إلا ترى اللي عادو أني هو كوليستو محكمة دي بقول كي وبقول داينين كان مظلوم ويوعى قفتن بعد الدرنب وحنا وما كقصة أقوبا واحد عي
wax akhlaaq xumaa wax diinteena ku xun wax dhaqankeena ku xun waxaan doonayaa anoona ka xishoonaynin wax walbo la qoray inaan halka idinku sheego anoonan fadeexeen iyo cabaareen iga heen ninka cabaareysan ee fadeexaysan ama ceebaysan waa aniga gabadhaasna ma kala go'ayno mataqaanaa ilma ii haysaa weligaana ma kala go'ayno number one waxaana cafin doonin oonan dadkan daalimiinta ee gabadhaa u sheekeeyay ama cid walba oo kiiskaa ku lug laheed oo la diyaarisay dacwadaas wallahi ma cafinayo waan isgaranayaa magacyadooda waxa ma sheegayo waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan walaaladeydii muslimiintahaa ama qabiilkaygii gaar ahaan reewaas guulad reewaas khalaf wanaagii lii sameeyey dhammaan ogaadeen oo idil waan u mahadcelinayaa meel walbay joogaan ilaa Nebraska ilaa iyo Minnesota dal iyo dibad inta iisoo duceysay waan u mahadcelinayaa boqolkiiba boqol ilaahay khayr hani siiyo masaajidada sidoo kale waxaan kaloo u mahadcelinayaa lawyerkayga J Matthew Mankey Julie Heidi iyo dhammaan Estin iyo expertkayga Dr. Mukori iyo Dr. Reed dadkaasoo cadaalad fiican ii sameeyey almost 6 ruux bay haayeen waan u mahadcelinayaa boqolkiiba boqol xorriyaddii dib igu soo celiyeen cadaaladana bannaanka soo dhigeen kiiskani wuxuu ku bilaabanayaa sidan qisadan soo socoto gabadhani markay walacday waan ka tegey markaan ka tegey inta hore inuu sheegay gabadhii dacwo waxay ka bilowday inay gabadheedii yareed ay sii qaadato jirka ay booliiska geysay oo ay leedahay ninkaas ayadoo fadhiga wada fadhiyo cawradiisu saaray dhabtiisa iPad bay ku ciyaaraysay dhabtiisu saaray gabadhii way carartay masuusha soo xirtay wuxuu dhahay camal ma sheegi kartid kabacdi maalinka labaad sidoo kale sariirta hooyadeed waxay leedahay gabadha wax weyn oo adag ba ay taabtay mar waxay leedahay sariirta walaalkay mar sariirtayda 3 shay oo kala duwan bay u tahay u sheegtay intay markaa ciyaalka tababaraysay ayada iyo dadkii la joogay maamo weyn oo dariskeeda ayaa u maado ku dhahay walaal ruux muslim oo islaano walaalka weliba in maadeer aad gabadhan weliba gabar ehel aan nahay weyn yaa waxaan ku dacweynaysaa alla ka baq jooji waxan islaantii baa islaamka lagu warrantay gabadhii waa la sii qaaday waxaa la geeyey meesha corner house ee ciyaalka looga qaaday fiidiyowga gabadhii markii meesha la geeyey waa la waraystay tabtii hooyada u sheegtay bay sheegtay waxaa la waxani maxaa ku baray maxaa ku ogeysiiyey xageed ku aragtay weligaa ma aragtay waxay tiri yes my uncle adeerkay abtigay oo filin galma daawanayo ayaan arkay dhowr mar hooyadiina waan u sheegay waxbay ka qaban weyday abtigeed oo waddanka la joogo gurigu ku nool yahay magac kale waddanku jooga abtigeeda meesha soo galay alcadlu min allah taasoo dulamka ah meeshii anigii laga rabay maadaama maqnahay waxay tiri abtigay baa filinkani aan la daawaday abtigii lama waraysanin lama raadin dib looma dabagelin sidii baa loo xiray kabacdi wiilkeedii oo 9 jira bay sii qaaday wiil aad iyo aad u wanaagsana wiilkii waxay geysay booliiska waa 7 bilood kabacdi markaan sii maqnahay wiilkii waxay ka bilowday wiilkii fadhigu fadhiyey wuu shumiyey wuu cararay musushu isku soo xiray ilaa aan shaqada ka soo baxayay musushu ku jiray wiilkii sidoo kale waa la sii qaaday waxaa la geeyay MCRC meesha ciyaalka uqooda looga doodo filim baa laga duubay 14 daqiiqo wiilkii wuxuu yiri weligay ninkaasi imuna taaban wax xumaan ana iguma samayn nicid kala jirta la guriga aad ka cabsanayso mayu yiri ninkaani wanaagsan buu ahaa weligay wax xumaan iguma samayn waxay ku tiri booliiska iyo MCRC-ga inaan wiilkan musushu ku jiray waxa marka loo soco shumiska kaliya ma ayadu waxay wadaa jaal abuse am cunug abuse galay musushu ku jira intaan shaqada ka soo baxay aniga habeen baa shaqeynaa ayada habeen bay shaqeynaysaa labadu waa la soo ogaaday marka walay amusay waa la soo wacay waxa lagu dhahay qoftaas ciyaalkeedii Minnesota ma imaan Minnesota ilaa la soo qabto waxa dhacday in maxkamad la sameeyo maxkamadda ma joognaani ayada loo diray kabacdi waa la soo qabtay waxa la keenay Minnesota 12 bilood baan ku xirnaa maalinkii dambe waxaa loo dareeray juurigii maalinkii la joogay waxaa noqotay inay noqoto arrintii DNA anigii ilmahaygi iskaga kana qaado walaalkeed meesha uu soo galo walaalkeed magac kale meesha uu ku joogo arrintii marka waxay noqotay arrin qabiil bay u noqotay oo arrinteedii dadka ehelkeeda waxay ku dhaheen annagu wax kiiska naga dhexeeyo
وأنا إسلام ولكن أرنتي أنا فرق الشن لا يكون حول مرك عنيا أرنتني واحد كليو لديه كرمانته والسمين كان عمدن بيجو قلي وقبل ولكن نكمل نقوم معنا مصر حرسي إن حين نقطتين كل هذه دولة دي واحد كلي ما كتاعي كسارع وحاول وعنيا لا يرين تي كسبادي كل واحد أنا قبصنا ولكن ما دام قبل أي شيء إن الفيلم قال ما على دعوتي نكمل إن دولة دي نورمال محكمة دي بيقولوا كان مالك الدم الله يركيه وحوس سميه حكاني magaciisa saxda ah wadanku joogo xilligu soo galay iyo meeshuu ku nool yahay telefoonkiisa lagu raadiyay waa la soo qabtay habartii sodohdiis ciyaalka sodohood ah oo dhinaca aabaha ah oo ciyaalkan ay la joogeen baa iyadana la keenay maadaama looga sheekaysanaa in ciyaalkani ay soo tababartay ay rabto aniga iyo xaaskay inay kala geyso arrintii looyarkii uu aamusay waxaa la sameeyey marka maxkamaddii baa dhinac laga soo geliyey islaantii iyo wiilkii gabadha la dhashay kiisku wuxuu socdo wax la saardiyo looyarkaygii wuxuu soo bixiyey bannaanka wiilkii intuu nala soo fariisan waan ku dhahay ninkani waa ninkii booliiska ay soo qabteen warqadda loo geeyey soddodii bannaankay kugu sugaysaa yarkii waa la waraystay maxaa dhacay baa lagu dhahay adiga gabadha maxaan dhex maray weligii waxa kuma sameeya yarkii ilin gabax naxdin looyarkaygii maxkamaddii saantii waxay tiri xaakimayaashu waxay dhaheen hal saacana la siiyo looyarku wuxuu banaanka soo dhigay dowladdu waxay raadinayeen hal sano ninkii inuu halkan yahay oo wiilkiina uu joogo maxkamaddii oo ay booliiska keeneen islaantiina sidoo kale soddodii ay booliiska keeneen islaantu waxay tiri maxaakimiinta kulli waxay dhaheen hal saacana la siiyo sheekadii waxay ku dhammaatay in aniga guusha ay raacdo daraajkiina aan saa ugu guulaystay alcadlu min allah alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay mahad iska leh qisadan waxaan doonayaa in mataqaanaa cimri qaadasho ay noqoto aysan noqonin mid laisku fadaxaysa waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka ظالمينta ah kuwa dadku isku diro mudabdabiina bayna dalika laa ilaaha haulaai walaa ilaaha haulaai kuwa ah oo ilaahay ku sheegay fi daraki asfali min annaari oo ah dadka mataqaanaa dabaqada hoose ku noolaan doona munaafiqiinta ah horta waxaan leeyahay joojiya tan kale kiiskan cid walbo ka qayb qaadatay iyo cid walbo xarigay ku farxday waan cafinayaa ilaahayna ayagana caafis ha warsadaan gabadha walaashay ee xaaskaygan ahayd ayadana sidoo kale waxaan leeyahay ilaahay u toobad keento ilaahaygii abuurtay ilmahaygana ku abuurayna ha u soo noqoto dambi dhaaf ha warsato waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego facebookan ku arkay gabadhan ayadoo ila sawiran facebook la soo gelinayo waxaan rabaa dadka inaan ka soxo gabadha xaaskayga ma aha waa ilmahayga hooyadood waa horaanu kala tagnay maalinka kiiskan qortaan yaan furay waa hadda waa xaaskayga ma ahan waxna yaa la shay shareecaynin oo la sii aflagaadayn ama waxba lagama faa'iidayo min allahi bay ka cafisan tahay laakiin cid walboo dulmigan la gashay weligay ma cafinayo wabilaahi towfiiq waxaan iga rajaynayaa inaad taarataan videogan inaad ii sheekaraysaan oo cid walboo mataqaanaa soomaali ay gaarto si fiican loo daawado wixii wanaagsan laga qaato wixii xun la iska dhoobgarayo muhiimadeedu u weyn waxaa weeye qoysaska la kala dilayo la kala tuurayo la kala qaybayo wax faa'iido ma laha maraykan cadaalad baa taalo gabdhaha aaminsan in ruux lagu abuse gareyn karo aniga tusaale lagu qaato cid walba intaasaan ku xirnaa boonkii wuxuu ahaa 200,000 waxaa weeye wax walba waa la sameeyey cid walba furtaa lagu markii dambe waxaa lagu kala baxay sharciga maraykanka ceebta ciday raacdana dadka maxkamadda way jooga ogaayeen cid walba kiisan ka warqabtay wuxuu ku dhammaaday ceebiyo maalinka la qaawan yahay ceebta lahaa waxaan u sheegayaa gabdhaha soomaaliyeed gaar ahaan single mother waxaa weeye waxaan dhihi lahaa ilaahay ka baqa dhaqankeena suuban iyo wanaagga dadka soomaali ugu yaqaano meel yaan looga dhicin wabilaahi towfiiq khayr baan ii rajay inta xun baan ka hadlayaa inta fiican kama hadlayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fi amaan illah